kulanti wacan wanaagsan daawadaale dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xogdoon aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada janaal waxaa idiin soo jira anigu ah warreer muhataariq waxa ku beegan tahay 8/12/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg duqa magaalada muqdisho mudane cumar finish iyo taliyaha booliska soomaaliya jeneraal xijaar oo muuqaal sir ah laga duubay xilli ay qarinayeen dhaawaca iyo meydadka ka dhasha qaraxii maanta iyo xilka qaadis ay la kulmi karaan sidoo kale intuu barnaamijkeenna xogdoon socdo waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaare xasan cali qeere oo magacaabay guddi gurmad qaran ah qodobadaasi qodobo kale waxaysa aad ku maqli doontaan intu socdo barnaamijkeenna xogdoon iminkana kusoo dhawaada sigla faasan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeere ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqeeya isku dubaridka gurmadka loo sameeyo dadka waxyeelada kasoo gaartay weerarkii argagixiso ee maanta ka dhacay magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo ugu horeyn u tacsiyaday ehelada dadkii waxyeelada kasoo gaartay weerarka ayaa sheegay in guddiga uu magacaabay ay ka shaqeynayaan isku dubaridka gurmadka loo fidinayo dhaawacyada iyo gargaaridda eheladii ay ka baxeen mudane xasan cali qeere ayaa sheegay in dhaawacyada aan gudaha wax looga qaban karin loo raadinayo caawimaad iyo daryeel dalka dibaddiisa ah wuxuuna ugu baaqay bulshada soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan gurmadka socda iyo dagaalka looga soo horjeedo argagixisada al-shabaab waa tahay dabal dhegeystay welin waxaan gudi jirnaa qaybihii hore barnaamijkeenna xogdoon iminkana waxaan warbixinta kaganaa suldaan sharmaake suldaan maxamed oo ka mid a salaadiinta somalilan magaalada hargeysa loogu soo dhaweeyey waa tan warbixin ku saabsan waxaa maanta magaalada hargeysa ee caasimada jamhuuriyadda somalilan si ballaadhan loogu soo dhaweeyey suldaan sharmaarke suldaan maxamed cabdi cali oo ka mid noqonaya salaadiinta dhaqanka ee beelaha somalilan boqolaal isugu jira dadweynaha ku dhaqan caasimada salaadiin cuqaal waxgarad siyaasiyiin xildhibaano indheergarad dadweyne kale oo isugu jira aqoonyahan dhalinyar iyo haween ayaa maanta isugu soo biyashubtay garoonka diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaana cigaale magaalada hargeysa waxaana diyaaraddii sidee suldaan sharmaarke suldaan maxamed markii ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha hargeysa qaybta v i b da kaga hortagay in dheergarad aqoonyahan xildhibaano iyo salaadiin isugu jira waxaana loo soo galbiyey qaybtii ay dadweynuhu ku sugayeen isagoona suldaan sharmaarke suldaan maxamed mid mid u gacan qaaday dadweynihii halkaasi isugu soo baxay isla markaasina u diyaaraha soo dhaweyntiisa qaar ka mid a salaadiinta waaweyn ee beelaha bariga burco iyo galbeedka gobolka sanaag madax dhaqameed iyo siyaasiyiin kale oo tiro badan ayaa ka qayb qaatay soo dhaweynta maanta loo sameynayay suldaan sharmaarke suldaan maxamed waana kuwan salaadiinta cuqaasha waxgaradka indheergaradka xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee goobtaasi ka hadlay waxaanu maanta halkan ku soo dhaweynaynaa suldaan sharmaarke suldaan maxamed cabdi cali suldaan waxaa halkan kuugu diyaar ah cuntubyo ka mid ah dadweynahaaga oo leh salaadiintii waxgaradkii haweenweynihii dhallinyaradii xildhibaanadii wasiiradii dhallinyaradii ayaa halkan maanta kugu soo dhoweynaya oo kuugu diyaar ah ilaa iyo wiigan oo dhanna diyaar garoobayay siday kuugu soo dhoweeyaan waa suldaankii bare cabdiraxmaan sida boodharka ugu qorana aragtaan waa ku soo dhoweynaynaa gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa suldaan sharmaarke sidaa suldaankii iga horreeyeyba uu ka dhawaajiyey ku soo dhowow ku soo dhowow dadkaagii shicibkaagii ehelkaagii oo aan cid ka maqani jirin suldaan sharmaarke suldaan maxamed cabdi cali oo runtii dee nin weynoo miisaan lihi dhalay ilaahay ahu naxariisto isagiyo suldaan caraba insha allah bismillaahi kariim waxaanu rajaynaynaa inuu suldaankii buuxiyo kaalintoodii uu noqdo hawshiisiina waa inoo dambaysaa maanta waa soo dhoweyntii dalkaagii iyo dadkaagii baad ku soo dhowaanaysaa suldaan waxaan soo dhowow waa lagu sugayey waajibaad banaan inaad timaado boos noo banaan buu ahaa waa lagu sugayey dee dadkaagii halkan uu ku dhan yahay badankiisii waa joogaa waxaan leenahay hadalkiisi dee waa inoo dambaynayaa sidaa loo sheegay waynu gaari doonaa ku soo dhowow waxaan leenahay suldaan ku soo dhowow waddankaagii hooyo ku soo dhowow waxaa halkan kuugu diyaara sidaa la wada sheegay salaadiintii waxgaradkii iyo odayaashii siyaasiyiintii dhallinyaradii haweenkii cid waliba way joogtaa xildhibaanadii wasiiradii markaa ku soo dhowow waddankaagii ummaddaad arkaysaa oo dhammi adigay gacmo furan kugu soo dhoweynayaan
هذا ميل بين التي قدونا يودي هذا وحوية واسودو وينتي قرون كعقال لكن حفلة دميسي اي نوغو طلق اللي ايا هذا اللي ايا قوبابا ايا وحيسو شيقي ايا اخيار نمو ميل بين ايا دودي مدرسي اي نوغو طلق اللي بين التي قدونا ان شاء الله تعالى بإذن الله كريم سلطة مركو رسولو بانلين هاي مرلواتك بيشا مانت سلطان كو على مسار سمرك لغي مادو سندلادو مرة واسكوب كوبان او بيشا كو دورتي مرة واسكوب بلارن واسا سلطان كو شغيو وحن كاري تشيني نقطو سلطان قرن كو شغيو او قرن شالو تعالى سلطان ماذي ادبان كو سو دوين يكو سو دوو عاسمان دي سمالي لان هرقيسا ان شاء الله هناك قرادة جي عالفين وكسي راعي دونا سلطان وكسود وين حاله وسهل سلطان وسلطان لو ما كان حريص على كلام واحد سوي مي عد كستو نوها بالشدة مثل سيادتي تيس سلاطين تاع نوها براها برش على يوم نوها سياسيين تي دلين يرادي يوم حجرت كي كلام كان على سوي مي وحن لين هاي سلطان كسود وو دل كاجي يدات كاجي كسود وو كسود وو دل كاجي دل نبضة برواقة نبت جليا oo booskaagi ku banaayay laga sugayo inaad nabadgelyada ka qayb qaadatid ku soo dhawow baan ku leenahay dalkaagi hooyo deegaan ballaaran baad ka soo jeeda oo ilaahay iska bilaabmo marka hoos loo sii dhaadhay Soomaaliland la dhaafo ilaahay ku siman aan maxaa baa la dhayaa aad baan kugu soo dhawayna deegaanka ballaaran een hawl badan baa kulli ku sugaysa waxaa dhaw laga rabaa inaad ila soo qor jabiyo butoweyn iyo garan asaba laga rabaa xayala barbaan baa laga raba aad iyo aad baan ku soo dhoweynaa soo dhow sultaan waa sida ay kugu soo baxeen ayay needa kugu hayaan sultaanku boorka waxa ku qoran sultaanka baraad raxmaan sultaanka baraad raxmaan iyo durxmiin weeye ila xis saldanadiisu waa soconaysaa waxaan leenahay soo dhawow sultaan sharma arke sultaan maxamed cabdi cali waxaan leenahay sultaan soo dhawow dalkaagi iyo dadkaagiba ku soo dhawow waa lagu barbar taagan yahay waxay la tahay halkan waa soo dhawaynuun meesha wax la iska oranayo meeshii dardaaran yaallaa waa inoo dambaysa haddii ilaahay idmo waxaan leenahay sultaan soo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhawaynaynaa dadweynaha halka isugu yimid rag iyo dumarkaba leh waxay u taagan yihiin saaka u taagan yihiin sultaan soo dhawayntaada maanta waxaanu halkan u taaganahay soo dhaweynta sultaan sharmaarke sultaan maxamed cabdi cali waxaanu leenahay sultaan soo dhawow gacmo furan waji furan dadkaagii dalkaagii oo ku wada taagan sultaan sharmaarke sultaan maxamed waa sultaan mutacallin ma waxaan u rajaynayaa inuu wax badan u qaban doono maxaa lahaday beesha oo horumar gaarsiin doono oo isku duubi doono oo isku wadi doono waxaan rajaynayaa inaan barwaaqo iyo horumar iyo nabad badan maxaatin u horseedi doono sultaan sharmaarke sultaan maxamed cabdi cali oo isagu u mahadcelinaya dadweynihii goobtaasi ku soo dhaweynayay ayaa yidhi hadal kuma soo koobi karo runtii sidaa sharafta la ii soo dhaweyseen رسولك عليه الصلاة والسلام وحير من لا يشكر الناس لا يشكر الله قفك أن لا أن تذكر الشكرين إلهي وما شكريه آدي آد وينكم هند علنية من كوبي كررنتي سيدا يسو دويسين وحين تكون دعينا إن شاء الله ميل كوانا إن شاء الله أنا كوك ولنا جنة إن شاء الله سلطان شرماركة سلطان محمد ايا كم النقون ايا السلاذين تردقن كيب بيلها سومالي لان وحانا لغو وضاين مالمها صوص عدا لغو على مسارو ديق مدى فعوين اي قرادق اي قلبيت كا قبل كسناق ويا حقاق دول اللي قيستي راح نسوق انا قد بودي مي برامج كان واحد النقون ايا وحا موقالي عصر على قد دوبي تليها بوليس كا سومالي يا جنرال حجار ايو دوقا مقدشو عمر فينش او قرين ايا ميدتكي يا داو عيدي كدا شقرحي مانتا واتا واربحين كسابسن ayadoo qarax xoogan oo saaka uu ka dhacay isgooyska X control af gooye kaasoo oo dhaliyay qasaare xoogan oo soo gaaray dad shacab halkaas maraayay qasaaraha soo gaaray dadka shacabka ayaa gaaraya ku dhawaad 100 qof oo dhimashada halka dhaawacu ka sii badan yahay
arinta murugada leh isla markaana hadalheynta xoogan ay ka dhalatay ayaa ah kadib markii taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya oo sheegay in aan la sheegi karin tirada ku dhaawacmatay iyo kuwa ku dhintay. Taliyaha oo la hadlayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Filish ayaa sheegay in aan la sheegi karin tirada rasmiga ah ee wax ku waxyeeloobay qaraxaasi. Cumar Filish ayaa la ambakaakay waxaana oo uu markii dambe u sheegay warbaahinta. Muuqaalkani ayaa si sir ah u duubeen qaar ka tirsan wariyaasha magaalada Muqdisho kuwaasi oo mar walba soo gudbiya xoogaha la xiriira qaraxyada iyo waliba dhibaatooyinka ka dhaca. Hadalheynta xoogan ayaa ka dhalatay muuqaalka laga duubay taliyaha ciidamada xoogga kaasoo qarinaya khasaaraha soo gaaray dadka shacabka ah. Wixii kusoo karnaa wararkeena dambe ayaad kula socodataa, balse subscribe tagsaar si mar walba ay kusoo gaaraan wararkeena iyo xogaha aan baahino. Waa hagaaga dabal dhigsar guud ahaan waxaan soo neeg barnaamijkii xogdoonaad kala socoteen page YouTube-ka caasimada Janaa. Fadlan hadii aad page-ka xusteen Instagram-ka saarato warbixinaan dambe aad u socotaan maasinadeen.